السلام عليكم. إن شاء الله waxaa ila wadaagi doonaa Binance sida loogu xiro stop limitka iyo limitka sida loo kala iibiyo iyo qaabka stop limitka loogu xiro. إن شاء الله intaas ayaa ila wadaagi doonaa. Marka Binance account-kaaga marka gashid waxa galaysa exchange marka gashid coin card iibinaysa haysatid ayaa dooranaysa. Marka aad XRP haystaa XRP USD tether markiisa halkaas meeshan waa sell halkaana waa buy meeshaas calaamadaas marka meeshan waa limit qiimaha aad shayga adiga aad rabto inaad ku iibsato ayaad halkan ku qoraysaa tanna waxa waaye inta aad adiga inta waxba iska gelaysid ma 125 aad isgeday 150 aad isgeday mise 100 mise 100 mise 100 marketne waa qiimaha hadda uu taagan yahay qiimaha suuqa ugu macquulsan uu taagan yahay marka suuqa in xil inta uu jooga lagaa gada marka hadaa taabto 100% intaan haystaan taabanaa meeshaas marka haddaan USD tether badan ma haysto laakiin waxaan haystaa XRP oon ugu talagalay inaan idi ku fahansiiyo marka hadda XRP aan rabaa inaan iska iibiyo marka rabaa inaan iska iibiyo oon qiimaha suuqa uu joogo aan rabaa inaan ku iibiyo waxaan taabanayaa 100% konton kuugaa soo koreyso qiimaha uu joogo iga iibinayaa haddii aan 25 taabtane xisaabta intay taa 25% haddii konton aan taabtane marka waa kaasaa insha allah limitkane qiimaha aniga aan rabaan ku qoraa for example markaan eegno halkan oo kale waxaan leenahay qiimaha for example 37 senti hadda 36 maraa markiisiin halkan 36 maraa marka 37 senti aan ka dhigaa halkan sora markaas gagaday marka hadduu qiimahaas gaaro automatic uu iga gadaa 37 hadda 35 waa halkan taas waa halkaas marka stop limitka aada hadda gelinaa insha allah stop limitka wax kale ma ahan waxaa qoreysaa waxaan ku iibsadoo kaleento 30 waxaan ku iibsaday 35 markaan ku iibsaday tusaale ahaan 35 markaan ku iibsaday waxaan rabaa haddii si aysan khasaare iigu dhicin waxaan rabaa inaan oo khasaare fara badan aysan iigu imaanin meeshan waxaan gelihaa 34 waxaan gelinayaa 34 marka 34 markaan geliyo marka si aan u ogaado qiimaha hadda uu taagan qiimaha aan ku iibsado waa kana marka qiimahan aan soo koobiyaha waxaan geliyaa websitekan si aa percentageka u ogaatiin inta uu dhacay iyo inta uu maray meeshaan marka waxaan ku qoraa qiimaha aan lacala aan rabo aan iyo haddii khasaare ay timaado aan iibiyo marka maadaama 35 senti ku iibsana waxaan ku qorinaa 0.34 haddii 3% hadduu hoos u dhaco automatic uu iga gadaa haddii aan rabana waa ka hoos mari karaa waxaan leh 32 marka haddii hoos u dhac xooggan uu yimaado oo 100% ka hoos maro qiimaha aan ku gatay si aysan khasaare xooggan igu imaanin uu iga gadaa marka adiga adaa laga rabaa inaad go'aan ka gaarto inta aad khasaare aad xamili kartid qofka marka insha allah hadda Binance ku noqonaynaa marka halkaas taabatid halkan waxaa gelinaysaa stop qiimaha aad rabto in lagu iibiyo marka 32 aan leenahay kanne markuu soo gaaro 34 limitkaaga wuxuu soo galaa halkan ilaa qiimahaas uu soo gaaro limitka halkan ma soo galaa micnaheedu waxa waaye adigana ka walwasho muu baahnin mar walba uu kaa gadaa kan marka sell aan leeyahay sell markaan sell iraahdo halkaasuu igu soo qoraa haddii briceka oo hoos u dhaco automatic wuu kaa gadaa meeshii ku qoranta markiisin halkaas halkaasi ku qoran tahay qiimaha haddii oo hoos u dhac ku yimaado uu soo gaaro qiimahaas automatic wuu kaa gadaa saasuu la socda
marka markaan saa iraahdo yes hadaan iraahdo orderkay wuu confirm gareeyey toban xaba ka yarne macquul maa at least waa inaad aan leenahay saddex iyo toban xaba ka yar makaa yeelay at least inay wax macquul yihiin jaa marka orderkayga halkan uu soo galay stop limit sell wuxuu igu joojihaa qiimaha markuu 34 hoos u gaaro automatic uu iga gadaa marka waa kaasa insha allah inaad ka faa'iidaysteen aan rajeyaa stop buygane waa sidoo kalento inaad wax iibsatada rabto buygoo kalento qiimaha rabto inaad ku iibsato coin kacsanoo kalento aa aragtay marka coinkaas wuu ku cajabiyey qiimaha rabto inaad ku iibsato halkan ku qoreysa intaa rabta ka iibsato baya leeda marka qiimahaas soo dhaca asna uu ku iibiyaa marka waa isku mid insha allah waxaan rajeyaa inaad fahanteen wixii haddii aad ku yara warartiinna insha allah waa ilasoo xiriiri kartiin kuwan waa kuwa iska iibinaya waxa kuwan casaanka waa kuwa iska iibinaya greenkana waa kuwa iibsanaya marka saasoo la socda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.